kulanti wacan wanaagsan daawad yaal halkan iyo waa horseed fani media fadlan hadii ay tahay markii kuugu horeyso aad soo booqato jalalkan subscribe ino saar program baleelka si muuqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan meel kasta aad joogtiin waxaanu dileelnahay wacan oo wanaagsan muuqaalka warbixintan horseed fani media alaaba waxaa yidhi kuugu soo gudbisaa muuqaaladeeda kala gadisanay halkan aanu soo galino warbixinno ku saabsan musalsalaadka bawluudka soomaalida iyo fanka iyo fanaaniinta caraabadooda aanu halkan idin kugu soo gudbino haddii ay tahay daawade in ay ku soo gaarto muuqaalkan aadka u quruxda badan like inoo saar taas oo ka dhigan in aad inagu dhiirigeliso hawsheenna sidoo kalena gaarsii saaxiibadaada kale muuqaalka warbixintan daawade waxaanu ku eegi doonaa wax ku saabsan musalsalka beehaad qaybtiisa labaad oo maraya meel aad u xiisa badan waxaana sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa taakataako warbixinno aad u xiiso badan oo ku saabsan isla musalsalkani sida aad ka warqabtaanba waxaa musalsalkan uu yahay mid argoosi oo aad u xiiso badan laakiin xalqada ama xalqadaha soo aadan warbixinta haatan aanu ka samaynayno waxay ku saabsan tahay rudra iyo maaya oo iyagu si dhab ah isugu jeclaanaya musalsalka gudihiisa ma aha labada jilaa in ay meel ka baxsan jilliinka isku jeclaanaya ee inta ay musalsalka jilayaan waa beehaad qaybtiisa labaad ayay isjeclaanayaan maadaama ay ka dhexeysa markii hore cadowtinimo xalqadaha haatan soconaya ee musalsalka beehaad qaybtiisa labaad waxa uu gaaray meeshii ugu xiisaha badneed rudra iyo maaya waa lamaanayaal ku cusub dhanka iyo arooskooda nolosha lamaananimada ku cusub waxaana ay haatan iyaga oo lamaano ah ay ka soo wada muuqan doonaan shaashadda weliba waxa ay samayn doonaan tiro dareen oo lamaanayaal oo aada u badan oo jilliin ah oo ay ku soo bandhigi doonaan inta ay kaamarada hor joogaan ay jilayaan musalsalka beehaad qaybtiisa labaad sidoo kale waxaa jiri doonta jaasas kala gadisan oo isla ciyaari doonaan xalqadda soo aadan rudra iyo maaya waxa ay markaa loo calaamadiyey nin iyo xaaskiisa weliba iyaga oo halkaas ku wada noolaan doona guriga reer roy ama qoyska roy family taas oo la yaab ku abuuri doonta mj sidoo kale royska ama dadka qoyska reer roys waxa ay doonayaan in ay u sameeyaan soo dhoweyn kal iyo laaba rudra iyo maaya dhinaca kale mj ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu sun biyo ugu daro kadibna uu siiyo maaya sidoo kale waxa uu rabaa in uu khaarijiyo wiilkiisa rudra si xitaa uu ugu guuleysto dilista maaya ama marvi maaya ayaana arrintu waxay ka dhigtay mid aad u xiiso badan waxay xalqadaas soo aadan ay noqon doontaa tii ugu xiisaha badneed ee aad ku arki doonto xalqadaha kale ee soo aadan showgani ama musalsalkani marka beehaad qaybtiisa labaad rudra iyo maaya jacayl aada u badan ayay wadaagi doonaan way isla ciyaari doonaan sidoo kalena waxay isula macaamili doonaan nin iyo xaaskiisa taasoo farxad gelin doonta daawadayaasha dareen badanna ku abuuri doonta oo xitaa qaarkood laga yaabay in ay isweydiiyaan waa mid ka mid a lamaanayaasha ugu fiican inay yidhaahdaan xitaa ay markaa ku xantaan in uu jacayl ka dhexeeyo mjna waxa uu geli doonaa xaalad uu soo caddaynayo maaya cidda ay tahay qofka sida saxda ay tahay iyo waxay u doonayso in ay iyada isaga ka argoosato fadlan la sii soco horseed fani media waxay ku soo gudbin doontaa warbixin kasta oo ku saabsan musalsalkan beehaad qaybtiisa labaad oo haatan maraya meeshii ugu xiisaha badneed horseed fani media haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad soo booqato janalkan subscribe inoo saar fura gambaleelka si muuqaalada kale ay kuu soo gaaraan wadna ku mahadsan tahay la socodka warbixinada aanu halkani soo gelino.